munaasabadan oo hay'ad mid sare sare loo soo agaasimay isla markaana uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan qabashada xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug Guusiiro mas'uuliyiinta maamulka gobolka mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Galmudug xubno ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo munaasabadan oo isugu jirtay qada sharaf iyo shaacinta doonistiisa u taagnida duqa degmada Gaalkacyo ayaa ugu horeyntii waxa ka hadlay musharrax Cabdiraxmaan Sheekh Xasan wuxuuna ka hadlay sababaha ku dhaliyay inuu isku soo sharaxo xilkan iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilkan uu doonayo. Taariikhda miilaadigu tahay 23/11/2019 isla markaana ku beegan 25-ka Rabiicul Awwal 1441 Hijriga mudanayaal iyo marwooyin sida boorkan ku cad xafladda waxaan idin dalbay in aan idin soo gudbiyo damacayga musharaxnimo oo aan ahay musharax u taagan xilka duqa qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo 4 sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, sababaha igu dhaliyay in aan usoo istaago xilkaas maantay waxaa ka mid ah runtii lambar 1 xog ogaalnimo dhab ah oo aan u leeyahay deegaanka baahiyihiisa guud sida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso in magaaladu hesho jidada ay iskaga gooshaan bulshada ku dhaqan. Sidoo kale adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo amniga oo ashay ugu baaxad weyn. Lambar 2, aniga oo aaminsan runtii fursado badan oo deegaankan lagu hormarin karay in laga gaabiyay siday rabtaba ha ku dhacdeen. Lambar 3, sidoo kale maadaama aan ahay nin dhalinyaro ah siyaasaddana muddo ku soo jiray oo intii 10 sano ah runtii ka soo shaqaynayay siyaalo kala duwan siyaasadda dhexdeeda, waxaan aaminsanahay in aan leeyahay khibrad maamul oo igu filan in aan maanta ku maamulo degmada Gaalkacyo inta hoos timaada. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ayaa soo dhaweeyay musharaxaan u tartamaya qabashada xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxayna u rajeeyeen inuu ku guuleysto xilka isku soo sharaxay qabashadiisa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan soo dhawow, waa bulshadaadii iyo deegaankaagii iyo dalkii aad wax u baratay iyo dadkii aad jeclayd inaad horumarisid, annaguna waa kugu taageeraynaa. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow himiladaada, aad ku fakaraysid inaad dadkan iyo deegaankan aad horumarisidna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu rumeeyo. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Inuu yahay dadkii haddii xaaladdu ay xumaato arrinta la hordhigi jiray daawo iyo karaamo mid kastaba ha ahaatee maslaxada iyo wixii ummaddu ku qanacdana laga fiirin jiray oo laga dhowri jiray. Cabdiraxmaan taariikhdiisa waa laga sheekeeyey dadkii diinta weelka u ahaa oo ka soo jeeday iyo cadaaladda lagu yaqiin inuu yahay, inuu siyaasi yahay soo shaqeeyey, inuu nin dhalinyaro yahay, inuu isagu maaragtay sifigiisii dib u sheegtay waxaasoo dhan. Marka waxa weeye Sultan Faif wuxuu yidhi inta maqan iyo inta joogtaba waa ku doorteen. Aniguna waxaan leeyahay maatida message-koodii, agoonta message-koodii, jidadka Gaalkacyo go'an iyo dhiiqada message-koodiiba anaa sida waana ku doorteen, taasaan leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Iscal, xildhibaan Maxamed Carbey iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Burhaan Warsame Cigaal oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyay musharaxaan u taagan qabashada xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxayna sheegeen in uu yahay nin dhalinyaro ah oo deegaanka wax ka bedeli kara haddii la doorto. Qof walba inay dimuqraadi yahay, deegaankuna uu si fiican iyo waxqabad ku doorto bas. Marka insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan iraahdo soo dhawow
وكوهان بدينا سودو إن شاء الله تعالى ولا يلاش قيد وأنا سيد اللي يرادو وحن فيلا يا عبد الرحمن وح تاريخ وقول فيلا يتصالة لبا أرينا هالك لقى شيء جاي وآه شقدي وسوق قبتي وكسوق قبتي ماشي وكش قيني مقالة معمولة وانا جيدا يدك تجي يسد وكده جاي وحيقطها يتصالة إيو كان بين إيو أسوق إنه كل يرده وحو قبان كريني وح في عن طاو غضب غضب كلا واحد تاي تاريخ اللي شيء كي يدك وقرين وانا جا أسوق يقويس كي سبا تاسنا هنتي وحو فلان اللي رجلين ينو سيس عضو لو أصلا كان كتجنو أدي أدم أوفر حسنا يسود وين تسان يسود وين هي صادق سعيد نور قلمدك تي في قال قعيو